waa ku dhawahay Nanyo Gol FM run ahaantii haddii aad dareenkii ka hadla maanta waxaan ahay aniga player ka tirsan kooxda Hegan meeshaan waxaa ka caddeynaya si rasmi ah inaan ka tagay kooxda Hegan aan hadda ahay ciyaaryahan xur ah oo free ah marka ma jecleen inaan ka tago laakiin sababa caafimaad daraadeed waa dareemi kartaa ciyaaryahanka haddii uu dhaawac soo gaaro waxaa loo baahan yahay kooxdiisa inay dhaxdu xirato ee dabiibato si ay ugu baahato ciyaaryahankaas mar walbo laakiin waxaan is leeyahay aniga waa ka heli waayay caafimaadkii iyo dabiibkii kooxda Hegan kooxdeeda waa jeclaa mar walbo laakiin waxaa sababay inay caafimaadkii ka daryeeli waayaan aan dhaawac soo gaari daraadiisa oo ay iga faa'iideysteen dhaawacaasi oo ay dhaheen kooxda Hegan xuraa ka tahay saacadan laga bilaabo aniga waqti qurux badan la soo qaatay hal sano ah oo geeyay kaalinta saddexaad kooxdeeda waqti qurux badan dhaawacani ahay daraadiisa ayaan ku dheelayay horyaalka socdo qofna uma sheegin dhaawacaas inuu yahayo laakiin markii la galay fasaxa bisha Ramadaan ayaan u sheegay maamulka kooxda dhaawacaasi laakiin waxa jawaab igu soo celiyay malaha walow heer waxaa la gaaray xataa laga danso mobilka oo la yidhaaho yani okay oo kusoo wixina oo wax iisoo jawaab awaay alxamdulillah shukrillah aniga familka ka dhashay arintii familkeyga la wadaagay aniguna waa ogtahay waxaan iska ahay qof yani jecel mar walba footballka inuu horumar ka gaaro marka dib taasi gadaal uma fiirin dhaawacaasi soo gaaray waxayna ahayd dhaawacaasi dhinacan madaxa ishaagteeda waa ka socda alxamdulillah waa ka caafimaaday waxaa dhacday in la iga waca qaranka nationalka under 17ka waxaan waqti badan ku qaatay meeshaasi aan miito waxaan si fiican isku diyaariyey weliba waxaan isku diyaariyey waxeed inaan kala qayb qaato kooxdeeda ama aan ka saaciido kooxdeeda koobka General Daawudka inaan u qaado haddii suurtagal ii ahaa leed ama nasiib u yeelnay balse ma dhicin riyada ku riyoonay oo ay burburtay laakiin alxamdulillah mar walba waxaan aaminsanahay Allah mar walba inuu garabkayga taagan yahay taada kaleetana waxaa jirtay inaan ku soo dhaawacmay qaranka nationalka teamka marka national team la dhahayo waxa waaye ina awood badan is saarto waay sababtoo ah player kasto national ka tirsan wuxuu ka yimaado koox qof walbo kooxdiisana waxa yani dadka yani maamulkooda way soo booqanayaan ama yani shay caafimaadkooda way ka fikirayaan alxamdulillah horta national ka ma la haya intii caafimaadkii ka fikirinayo ay dabiibeen walow caafimaadka ilaahayo aan caafimaad waayay oo dhacday in qaranka la isoo fasaxo oo leedaha waa xogo xanuun ayaa ku hayo waa inaan nasiina badan sameeysaa alxamdulillah gurigeyga imaaday kooxdeeda la wadaagay inay arintaas jirto wallahi markii aan dareemay yani inaan waxba jawaab ka helin waxa dareemay niyad aad u weyn gadaal uma fiirinin soo abto aniga ni raga ahay rafaadkan mar walba loo baahan yahay inaan marto waxaan go'aansaday markaa inaan kooxdeeda wax walba la wadaago dhibkii hayo asxaabta kooxda laga tirsan mar walba hay dhahan waxa kugu dhacay Lesia noqotay marka qofka bidaadig waxa loo baahan yahay waxa waaye inaad mar walba xaaladda ku sugan yahay ogaato ma ahan inaad fiiriso maanta hoos dhac ku imaaday sababtoo ah qof walba uu dareemi karaa inay hoos dhac u imaaday sababtoo ah miyay sidii hore yani sidii marka hore u furfurnay almitideeda waadaadi jiray sababtoo ah dhinaca yani xanuunka igu soo gaaray oo wuxuu yahay dhinaca yani almita laga qaadi karin yani oo ku dhibaysa xataa hadii aad socodka badan abadiso inaad fadhiisanayso alxamdulillah xanuuna maanta u seexanayo ma ahan asriir la kuraayo waxaan hubaa inaan ka caafimaado insha Allah ya caafimaad hayo Allah ya mar walba ku xirnaa la weydiisana caafimaadkaasi qof bini aadan maanta dhahay ma lahan caafimaad kaaga baahanay marka kooxdii wax walba la wadaagay oo u sheegay wali wada kaliya waxa la iibgeena yani farmashi ciyaaryahan marka farmashi la geeyeen waa ogtahay waxa la soo siinaa saddex cirbad ama qalajaal
waxaa lagu dhahaa yani naagaa u tagtay camal waxyaalahaas ciyaartooyda badanaa aaminsan yihiin dadka ka aaminsan yihiin laakiin aniga maanta waxaa runta sheegaha inay jirin waxaasi ciyaaryahan walbo oo dhaawacmo waxaa loo baahan yahay yani in laga fikiro xaaladiisa waxa haya in la weydiiyo keliya maa in la dhaha naagaa u tagtay ama yani waxyaalahaas oo sameysay in la dhaha maahan yani caafimaadkiisa waxa asiga hayo wax walba xor in loo siiya fiican balse aniga xor waxbaba liima siinin kaniinyaal la isu siiyey oo isticmaal qof kaniinyaal ama yani daawooyin oo isticmaalayaan oo ma jira haddaneeto oo almiitihiis wadanayo marka sidaas ayadoo taa aniga kooxdeeda maamulkii macallimiinta waxaa ka dalbaday inay fasax siiyaan yani si aan caafimaad buuxa u soo helo oo aan kooxdeeda dib ugu soo laabtay shaqadeeda meesha kasii bilaabo balse waxaa meesha ka dareemay inaaba aniga lii baahnaynbo xanuunkan yahay dartiisa sababtoo ah qofka markuu xanuunsan yahay lama rabo keliya waxa loo baahan yahay waxay tahay markuu caafimaadka u qabo taasi ayaan ogaaday marka caafimaadkayga inuu muhiim yahay futbolka Soomaaliya waxaa ogaaday cashir cusub inaa ka bartay oo yahay markaad caafimaad qabto in lagu baahan yahay marka xanuunkan hayo ama xanuunkan isu hayay aan hadda caafimaad aan qaba alxamdulillah shukrillah almitadeeda waxa dhan waa sameey karaa hadda waa ku laaban karaa had xanuun aan la seexanahay malahan laakiin markii la yidhaahay Ahmed Cumar kooxda warqadaada taalo wallahi aad aan u farxay sababtoo ah waxa ii cadaatay meel aan liiga baahnayn inaan ka tagaya bursideeda ka qaadanay oo aan wajahnaay meel la iiga baahan yahay oo maxaa kugu dhacay maxaa cunay maxaa cabay say ku bariday caafimaadkaaga maxaa kugu daaray meel laga dhahay inaan aad ay ogahay alxamdulillah kooxdeygana waxaa dhaa waqti qurux badan aan u rajeynaa ayadana oo koox aad u weyn oo magac kale Soomaaliya wallahi markaa waxaan rajeynaa anigana kooxdan hadda ku biiri doono inaan waji cusub leeyahay doono sanadkii horena ku soo laabanayo insha Allah